kulankan ay wada yeesheen komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyo asxaabta siyaasadda ayaa ahaa mid laga arisanayay tabashooyin tar iyo markii lagu dhawaaqay dib u diiwaangelinta codbixiyeyaasha doorashooyinka Soomaaliland kasoo yeedhaysay madax dhaqameedka gobolada bariga Soomaaliland khaasatan gobolka Togdheer oo ku doodayay in wax ka beddel lagu sameeyo waqtiga loo astiyay in ay diiwaangelintu ka qabsato deegaanadooda iyagoona sheegay in deegaanadooda ka jirto abaar ka barakacsay dadkii deegaanadaasi ku dhaqnaa isla markaana aanay suurtagal ahayn in diiwaangelinta ka qabsato balse komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyo asxaabta siyaasadda oo habeenkii xalay ahaa qasriga madaxtooyada Soomaaliland kulan ku yeeshay waxay ku adkaysteen inaan waxba iska bedeli doonin jadwalkii loo dejiyay diiwaangelinta codbixiyeyaasha doorashooyinka Soomaaliland ugu horeynba waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka amniga gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed xogeeyay ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdi Nasir Qodax gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland Cabdirashiid Riyara waxaa la isla gartay in barnaamijkii diiwaangelintu uu sidiisii u socdo doorashaduna ay xilligeedii dhacdo inaynu guntiga geejino dabadeedna aynu ku dadaalno hawsha diiwaangelinta in aad looga qayb galo gaar ahaan arrinta salaadintu gobollada ay ka keentayna in aad iyo aad loogu dadaalo inay hawshaas ay aad iyo aad dadweynuhu uga qayb galaan waxaa kaloo laisla soo qaaday inay qadarin mudan tahay xaaladda dadku ay ka guureen ee ka barakaceen ee degaamadoodii kaga tageen ee roobka deerta uu seejiyey in xukuumadda Soomaaliland xaaladda dib loo qiimeeyo oo ay ka hawlgalaan gaar ahaan hay-adda aafada qaranka oo qiimeyn lagu soo sameeyo dadna sida ugu fiican lagaga hawlgalo muddo dheer hadda waxaa argaysa joogay salaadiinta oo isu dhan reer Togdheer waxaanay ka hadlayeen oo ay golayaasha qaranka iyo axsaabta iyo madaxweynaha iyo komishanka kala hadleen duruufta adag ee la soo diristay gobolka Togdheer oo ah in dadkii duruufaha jira awgood ay dalka ka baxeen oo dadku aanay joogin dadkii reer baadiyaha ahay xoolo dhaqatada ahaa guud ahaan axsaabtu gaargaarna way aragtay salaadiinta arrintoodana waxaan u aragnay mid tixgelin mudan komishanka axsaabtu arrintaa kala hadleen waana ku warcelinayay odayaasha maantana 2 kulan dhaadheer ayaa madaxweynaha iyo salaadiinta iyo axsaabtuba wada yeesheen madaxweynuhu soo jeediyay mar labaad in komishankana arrinta consultation lagala sameeyo iyadoo la eegayay laga garaabay dhibaatada jirta komishanka qarankana tala la weydiiyey arrintaas wixii laga qaban karo aan saameyn ku yeelan doorashada komishanku waxay soo jeediyeen inaanay suurtagal ahayn maadaama markii horeba ciriiri ahaa oo waqtiga lagu ciriiriyey in wax laga bedelo timetable-ka ay sameeyeen ee ku saabsanaa diiwaangelinta iyo doorashada midna sida odayaashii ka horeeyay sheegeen wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha xisbiga wadaniba hadda muddo ku siman 2 week iyo dheeraad waxa burco nooga yimid odayaal dee runtii miisaan kula qaranka reer Soomaaliland salaadintii oo dhan reer Togdheer ayaa nooga yimid muddaba waxay wadeen inay si gooni gooniyan axsaabtana ula kulmaan wiigi ugu dambeysana runtii dee si wada jir ah ee xisbiyadu runtii dee ula kulmiyeen farinta ay wadeenna wax kale ma ahayn waxa ahayd nimayahow dee gobolkii Togdheer iyo guud ahaan gobolaha reer Soomaaliland qayb ka mid ah waxa muxuu ahaayey abaartay dee abaar baahsan oo runtii dadkii dee ay dee barakaceen markaa hawd guntii ay ugu hayaameen guud ahaanba gobollada ay u hadhay diiwaangelintu in ay u diyaar garoobaan diiwaangelintii oo jadwalkeeda aanu komishanku waxba ka bedeli karin sababta doorashooyinkii iyo diiwaangelintii la waqtiyeeyey ee lagu talagalay ay aanay suuragal ahayn in muddo dhaaf iyo waqtigeedii wax laga bedeli karo oo doorashooyinkii
أي سواد دول فولي دونان ودبور ريحمي دونان ورسامي سعيد علي وراركا ورباهين تي اس بي سي مقالة دهر كيسا أنا بسوحان استعمالها سامتل إتساقو مو استعماله سامتل أنا قوين بدل ما سامتل كو هاد الكرا بل سيساقو السيدا نصمين كرايا ورماهين رنميا ورنطي أفر لباتن كيسا عدد وحان كو هاد لا لباكون إيشان بقول أوشيلين وابلاشي بشي أولونا وحان كو هاد لا شان دولار وكليئة عادي ما هو محل مروري يقول شيء قويدي فكر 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 PC شركة تلسوم وحي مع ميشي ذا دالك ديبدي ساتشوكتا وغو بشارينيسا إن إيغو غوريغو غتشوغا لعاق قدري كران إهلادو ذا إيه أسحابتو ذا أبك PC وحاد سيفضود لعاق قدري كرتا أديغو غوريغا غتشوغا لو ديرو هنا وحو كوهي ليا ساد اما اكاونت كيسا دار السلام بانك حدبا سيادو يستعماشو ابكا بيسي وحاد كلاسو ديجي كارتا موبيل كاگا بيسي سيفودود لعاق اوغو دير اديقو غوريگاگا چوغا بيسي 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 بيسي